Saynab Maxamed Warsame waa gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee Muqdisho waxay badbaaday weerar lagu qaaday xafiiska duqa magaalada Muqdisho 24kii bishii Luulyo ee la soo dhaafay. Weerarkaas waxaa ku dhintay dad badan oo ay saaxiibo dhow ahaayeen, waxaana dadkaasi ka mid ahaa duqii hore ee magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Saynab Xaabsey oo BBC-da uga warantay wixii dhacay maalintii weerarka lagu soo qaaday ayaa sheegtay in maalinta ay ugu bilaabatay subax qurux badan oo ay u diyaar garoobaysay soo dhaweynta wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Iswaan. Diyaar garowgii kadib, aniga, gudoomiyaha iyo asxaab kale oo aan isla shaqaynaynay waxaan aadnay meel qado nalooga diyaariyey, kadibna waan soo laabanay. Waxaan galnay shirkii toddobaadlaha ahaa ee aan galno arbaco walbo. Waxay ku beegnayd 4:00 galabnimo iyo 7:20 markii uu qaraxa dhacayay, sida ay noo sheegtay Saynab Maxamed Warsame. Waxaan dareemay inuu wax dhacay, laakiin maan garanayn wuxuu ahaa. Muddo 20 daqiiqo ah ayaan suuxsanaa, waxaan dhaqaajin waayay dhammaan xubnaha jirkayga, waxba waan ka arki waayay indhaha. Markii dambena waxaan ka warhelay anigoo isbitaal jiifo, ayay tiri Saynab oo u warramaysay BBC-da. Saynab waxay sheegtay in weerarkaasi ay ku weyday saaxiibadeeda badankood, kuwii ay isla cuni jireen cuntada maalinta inteeda badanna ay isla qaadan jireen. Run ahaantii, gudoomiyaal, habeenka dhan aad wada shaqaynayseen, saaxiibo aad muddo badan haydeen. Saynab waxay BBC-da u sheegtay in dadka ay inta badan ku yiraahdaan sidee doonaysaa inaad ku sii shaqayso adigoo dhaawac ba'an ku soo gaaray, balse waxay sheegtay inaysan dhegaysan dadkaas hadalkooda. Qof walba wuxuu ku leeyahay shaqadan sideed ku bilaabaysaa adigoo culayskaas ku soo gaaray, laakiin aniga marna ma noqon doono qof ay dhibaatooyinkaas saameeyaan, waayo waxaan ku soo barbaaray xaaladahaas adag, diyaarna waxaan u ahay inaan dalkayga u sii shaqeeyo. Saynab waxay sheegtay in 3 jeer la soo weeraray, welina ay diyaar u tahay inay dhabarka u dhigto dhibaatooyinkaas oo dhan. Waa tiradii 3aad oo ay cadowga isoo weeraraan. 2013 ayay ahay markii ay doonayeen inay dilaan, laakiin Ilaahay ayaa iga badbaadiyey. Sanadkan dhexdiisa, bishii May, waxay soo weerareen xafiiska degmada. Qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa wax soo gaaray, laakiin alxamdulillah waan ka badbaadnay. Waddankan wuxuu u baahan yahay inaan nafteena u hurno, ayay sii daba dhigtay hadalkeeda. Dadka qaar ayaa aaminsan in Soomaaliya khatarta ka jirta aysan u bereeri karin qof dumar ah, balse Saynab waxay sheegtay in dadkaasi ay doonayaan inay niyad jabiyaan, laakiin aysan ka yeeli doonin. Saynab oo indhaheeda ay ilmo soo buux dhaafisay ayaa sheegtay in dhaawacii ka soo gaaray weerarkii bishii Luulyo dhacay uu jirkeeda wax gaarsiiyey, laakiin waxay aaminsan tahay in nolosheeda ay u horeyso dalkeeda. Anigoo qaliin ka soo baxay ayaa la ii sheegay in duqii magaalada uu dhintay. Aad ayaan u naxay, balse hadda qalbigaygu waa uu samray. Wax yar oo dhaawac ah oo jirka iga gaaray maahee, taasina ima niyad jabin doonto, waayo saaxiibadaydii aan wada shaqaynaynay waxay u dhinteen ayaa meesha ka baxaysa haddaan aniga niyad jabo. Sanadkan Soomaaliya waxaa ku dhintay dad badan oo ay ka mid yihiin dadka bulshada magac ku lahaa. Waxaa dadkaasi ka mid ahaa Hodanaaleeye oo ahayd wariye Soomaali ah oo Kanada ka timid, iyo Almaas Elman oo ka shaqaynaysay arrimaha bini'aadamnimada. Ayaa labadoodaba la dilay iyagoo xaamila ah.